dowladdi 8 February dhalatay wixii ugu fiicnaa ee aan xasuustay qabatay waxaan aan aaminsanahay madaxweynuhu taageeradii 8 February inuu maanta ka badan yahay wax walba dowladnimada inkastoo aanan dhaliilayn dowladihii hore inay wax dhaqolaba dhagax soo saaraysay system baa maanta jira system ciidan oo aan dib u soo noqonayno argagixisada ka adag baa jira system maaliyadeed oo adduunku wada ammaanay oo waddamadii adduunka ee aan burburin ee afrika in badan aan kaga hormarsannahaa jira system adeeg bulsho oo bilowday oo kan ka mid yahaa jira kan waa adeeg bulsho wey ayaa jira system siyaasadeed oo tanaasul lahaa jira oo aanu tanaasulays afartaas aan ku dhisannahayba afartaa waaxood aan ku dhisannahay afartaba waxaa laga sameeyey waxaa la qiyaasi karay markaas kariyana qayb buu ka yaho baarlamaanku ka mid yahayo wuu nagala qayb qaatay intaasoo dhan aada u mahadsanta waxaan sheegayaa aan rabaa inaan halka sheego public broadcasting waxaan waa in process warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo anay hoos yimaada haddee marmar waa iska murannaa laakiin muran sharci ku fadhiya maaha adduunka sharci anigu halka sharci baan ku fadhiyaa ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laakiin bini aadan isagoo kalaanahay soomaali baanahay same markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting sharcigaa warbaahintaa kaga dhigay golayaashu ansixiyeen way maqlayaan waxba muran tari maayo warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuba waa warbaahin dowladeeda ku shaqeysa cashuurta laga ururiyo shacabka soomaaliyeed waana public broadcasting laakiin process aan gelayna guddiyaan u dhisaynaa gabdhahan ku jiraan wakiilo ku leeyihiin ururada warbaahinta ee ay wakiilo ku leeyihiin talo ku socota iyo dano ay ku socota markaa inaan taasna ku daro oo aan ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaanu ku soo dhoweynaynaa qof kasta oo soomaaliya oo caaqila oo wadaniya oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furantahay ururada siyaasadda siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan kuwa baahiyaha gaarka qaba halkan danahooday ka sheegan karaan ayahoo berri inay tahay maalinta dhimirka goor may ahay 10 bisha shalayto waxaa igala kulmay agaasimeyaasha maalinta dhimarka barnaamijyada laga sameynayo oo aan ku dhiirigelinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay runtii meelaha aan dhihi karo dowladda soomaaliya way ka gaabisay waxaa ka mid a dadka dhimirka qaba inay wax loo qabto waxa la dhaho adeega bulshadaan ka hadlayna social service qofka ugu liita aan aaminsanahay adeeg bulsho in loo sameeyo qofka waalan wey waayo inta kale oo dhan way ismaamuli kartaa at least waxaa laga yaabaa inaan dalku lahayn meel 2 mitir ah oo maamulku og yahay oo ka warhayo oo dadkaa lagu hayo oo lagu daryeelo maya taa la baabiye waa kuwa waxaano horta soomaaliya kamaro nin maanta waa gudoomiyesaha thank you waa idinka gudbinay waxaan doonayaa in warbaahintuna coverage weyn ka samayso dad waxaa jira mutadawiciina oo maalmaha meelaha qaarkood qof dhibaataysan oo sirg lagu xidhay soo arka oo gudbiyo oo marmarka qaarkood contributionka aanu ka qayb qaadanay caawinay ururada actually bulshaduna inay u advocate gareeyaan weeye dadkaas sababtoo ah qofka dhibaatada ugu badan qaba kaas waay qof baa laga yabaa lugta inuu xanuunayso qof baa laga yabaa inuu jiis yahay qof baa laga yabaa inuu ilaa yahay laakiin still waa fiican yahay marka kaa loo barbardhigo marka maalintaasoo shalay ay la kulmeen dareen gaara igu haysa ayaan runtii waxyaalaha dowladdu ay u socoto inay wax ka qabato u taagan tahay weeye oo maanta fursadan aan warbaahinta gaarka loo leeyahayna ka codsanayo inay coverage ka sameeyaan weliba meelaha qaarkood sida loola macaamilo qofka xanuunsan soomaaliya dhaqan ahaan ma fiicna haddii la doono ciyaalkaa shiida qofka dowladi inay u shaqayso la rabaa kaas waay waayo dalkan wax ku leeyahay kamiyirka qaba lacagtiisu wax ku leeyahay aqoontiisu wax ku leeyahay haddaan markaa wax looga tarinin very sorry wax aada u xun waay marka waxaan uga jeedaa waa inaynu isku xidhannaa dalkeena iyo dadkeeda dhibkooda ururada
leh waxay iga keenay baahiyaha gaarka markii aan xusay ayaan xasuustay waa in dadka baahiyaha gaarka le ee qofka xoogga leh maskaxda leh u baahan adeeggiisu weynu kaa gaara adduunkana dowladuhu kaasay ka qaadaan xoogga leh kan baahnaysiya dowladdu taas waa dowlad marka laakiin miidiyuhu waa nagu baraaruji karaa hadduu maanta yidhahdo soomaali governmentigu ama dowladda soomaaliya adeeggii la rabay ma bixin waayo ninkaasay magaalada ka xireyn weysay xanuunsan you have all the right inaad tiraahdo maybe waa ku baraaruganaa annaka waxaasaan nahaga waxaan nahaga dowladda waxa haga aragtiyaha dhaliisha wax dhisaysaa waxbay hagtaa marka maalintaas inaan ku soo socotaa kufri jina ka samaysaan dadka baahiyaha gaarka qaba kuwa kale dhibaataysan wax kastoo aad aragtaan waana aaminsanahay dad badan oo warbaahinta ku jira inay ka shaqeeyaan oo weliba noo soo bandhigaan aad iyo aad ba u mahadsan tihiin waxaanu ka rajaynaynaa qaybaha bulshada ee halkan fadhiya ururada siyaasaddu ay ku jiraan haweenka soomaaliyeed ku jiro dhallinyaradu ku jirto warbaahintu ku jirto inay noo yimaadaan khibradda ay hayaan noo keenaan public broadcasting siday u shaqayso siday ugu wanaagsanay u shaqayn karto nala dhisaan sistamkaas aanu maanta bilownay dhismihiisa heer qaran iyo heer maamul goboleed aad ba u mahadsantihiin